maamulka gobolka Togdheer taliyaha qaybta booliska iyo saraakiisha ciidamada booliska ayaa kormeer indhaindhayna iyo kurgalida habsami u socodka qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha oo si rasmi ah uga bilaabmatay gobolka Togdheer ku soo maray goobaha ay ka socoto hawshu. dadweynaha magaalada Burco ayaa safaf ugu jiray qaadashada kaadhka. goobaha ay mareen mas'uuliyiintan ayaa dhammaan ay hawshu uga socotay si wanaagsan walow ay dadka qaar ka cabanayeen goobaha oo gacantu culus tahay. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibrahim Nafaqo oo iska diiwaan geliyay guriga cuqaasha ee Togdheer ayaa dadweynaha ugu baaqay inay qaataan intii aan qaadan ama qaangaadhin waqtigii hore ee hadda da'da iyo waqtigu u saamaxday inay qaataan. dhammaantiin waxaan marka hore ilaahayba mahadle mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa dadka runtii isdiiwaan gelinaya inay si hagarlaan isu diiwaan geliyaan. macnaheeduna maaha in xildhibaan la soo saaro laakiin waxa ku xiran masiirkeena gobol ahaan iyo degmo ahaan population ahaan baa lagu xisaabtamayaa. mustaqbalka waxbaa lagu qaybsanayaa degmada intay iska diiwaan gelisay. taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer gaashaanle dhexe Cali Maxamed Faarax ayaa sheegay in guud ahaan xaaladda amni ee goobaha kaadhku ay sugan tahay. maantana meel walba waan wareysanay ammaanka ilaahay baa mahadle waa inoo sugan yahay. hawshuna waxay u socotaa si wanaagsan. waxaan ciidanka booliska ee goobaha ka hawlgalaya iyo kuwa kormeeraya xadadka joogaba aan ku dardaaraya inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha qaranka Soomaaliland ay u xil saaran yihiin. gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ka warbixiyay hanaanka shaqo ee ay ku bilaabmatay qaadashadu kaadhka diiwaangelinta magaalada Burco. waxa si habsami ah uga bilaabantay gobolka Togdheer diiwaangelintii codbixiyaasha. waxa imika la gelayaa 4 casho 3 qaybood oo kala ah qofkii qaan gaadhay, qofkii aan hore u qaadan, qofkii markii hore sameeyay inta 2 jeer uu galay ay ka gubatay oo dub loogu waxaynayo ayaa maanta gelaya. waxaan u dardaarmaya dadka dadweynaha reer Burco 3 qaybood wixii aan ka haynin aan gelin dhammaan dadweynaha reer Burco inay mataqaana u diyaar garoobaan diiwaangelinta 4 casho ah iyo 14 casho dambe socon doonta. gudoomiyaha oo aan wax ka weydiinay deegaanada miyiga ah ee gobolka Togdheer sida ay uga bilaabmatay ayaa ka xog waramay inay si wacan uga bilaabmatay. haween diiwaangelintu deegaanadii kale 141 goobood ba ay diiwaangelintu Burco ka bilaabantay gobolka Togdheer 293 waa dibadda 48 waxa weeyaan gudaha 93 kii dibadda waxa uga meel aan la geenin sanduuqa ma jirto meel aan isaga ka furminna ma jirto 93 ka goobood ee ilaa xadka ku taxan ilaa iyo mataqaana marka suuqa sax laga bilaabo halkana Yurowe laga bilaabo waxa weey saasay u soconaysaa. wax ciladoo imika deenugu yimid dad yaraan baa jirta oo dadka hadda guuray oo ay xadka la doonayeen inay yimaadaan oo la keeno. muddo 4 maalmood ah oo ay ka soconayso gobolka Togdheer diiwaangelintu ayaa dadweynaha gobolka looga baahan yahay qaadashada kaadhka. Cabsaaq Farax Cabdilaahi TV qaranka Somaliland Burco.